xafladda xiritaanka sanad-dugsiyeedka 2018-2019 ee xarunta barbaarinta caruurta ee dugsiga Al-Azhar ayaa maanta lagu qabtay hotelka Oslo ee magaalada Buurama. Munaasabadaasi xiritaanka sanad-dugsiyeedka Al-Azhar ayaa waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo sidoo kale waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waxaana goobtaasi ugu horreyntii kale maamulka dugsiga ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay marxaladuhu soo maray dugsigaasi. Professor Cabdirashiid Xasan Maxamed waa arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi qabanay intii yarayd oo koobnayd ilaa August intaas oo bilood dhinaca quality-ga buugta wax laga dhigayo syllabus-kii buugtii waxaanu ku bays karaynay Americanka Core of Education of Americanist-ka buugti iskuulka yaallaan library baan u sameynay waad arki doontaan karay waxaan yiraahaa ka warama mid diin iyo dawcintu ka sheekeyn la Nabi Maxamed diintii ka sheekeynaya hadaan keen English-na ku qoran Pillars of Islam-ka ku qoran oo English ka hadlaya siiradii Nabiga ka hadlaya intaan keen ila diin iyo dawco iyo bariba waxa jiray sidaas taas waa taa waxaan uga jeedaa inaad nala aragtaan buugtan aragnay waxaan idin sheegnaa inaad iska rumaysan marmarno ugu timaadaan xagga iskuul ka furan yahay. Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharafti ka soo qayb gashay iyo waalidiintii ardayda wax ka barata dugsiga Al-Azhar ayaa waxay tilmaameen dugsiga Al-Azhar runtii anaga qiimo gaar ah noogu fadhiya gaar ahaan heema buugis iskuulka waxbarashada waxa la yiraahdaa dhaqaale laga helaa oo imika inta badan waxbarashada laga shaqeeyo lacag baa lagu urursadaa marka runta laga hadlo waa iskuulka kaliya ee waxbarashada dhaqaale geliya ee hanti u hura ee lacag geliya ku dhigaynaa waalid baa tihiin ilmihiina waa u rabtaan meel wanaagsan laakiin waxa idinka baahan yahay waa in saxdaayeen inaad qaadaan marka halka wax leedii ka jeediyo waxa la jeedinayaa waxa tahay idinka maanta xaflad waa la qabtay ilmaha yar looma qaban ahaan isaga oo loo qabtay inuu dhiirigeliyo la sii jaysan oo loo qabtay laakiin cidda loo sheegay ee halka loo taagan yahay wax loo gudbinayay ee message halka loo safristay idinka weey dhigteen wuxuun deynaan horta inaan waajib uun gudanay maana wada gaarin laakiin inaan nahay dad wax dhalay wax soo saaray waxna loo bartay alxamdulillaah iskuulka waa iskuul aad u fiican ee aan wax rajaynayaa insha Allah biinillaahi kariminaad noqotaan Al-Azhar jaamacada Al-Azhar inaad la mid noqotaan waay birgi hore aad baa lagu farxi jiray qofka raaja Al-Azhar baan ka yimid insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqoto Al-Azhar taboorana mid lagu faano oo lagu hanweynaado because aniga imika alxamdulillaahi rabbil aalamiin maalintan ilmahayga keenay waxaan islahaa uun ha barto kan waa kursi kan waa miis laakiin wuxuu bay galiyay rajo inaan maanta noqday nin inuu alxamdulillaah daadiisa waan tusi waa shan sano alxamdulillaah waa afar sano wali shan sano ma gaadhin magaciisa uu qoraya magaca hooyada uu qoraya magacaysa uu qoraya alxamdulillaah yacni maanta waa tadawar ay ii samaysay Al-Azhar had weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan qiimiga badan leh aqalka ma kala dhisayo wuxuu ka bilaabmaa waa seeska haddii aan la adkayn gurigaas waa dumayaa waan aaminsanahay in hooyooyinku si fiican u diyaariyaan si wanaagsan u wadaan hawsha Al-Azhar waxaan aad iyo aad uga maqraati kacayaa inuu tahay iskuulka ugu fiican Buurama inkastoo ay tahay hooyiga aqoonta haddana wallahi iskuulka inta Buurama ka arkay iskuul aad u wanaagsan haddana waqtigu jiray baa sanadka haddana isbeddel weyn iyasa u wadaan maasha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay ka gaaraan ilaa jaamacad intaasi kadib waxaa halkaasi abaalmarino lagu gudoosiyay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2018-2019 ee xarunta barbaarinta caruurta ee dugsiga Al-Azhar. Maxamed Xasan Ismaaciil Barre, wararka telefishanka Riyal, Buurama.